waxaan leeyahay adduun kala ma arag wadan dhan oo dekedu wax uga soo degan maanta hadii la yiraahdo maxaad wax beertaan galbeed oo in yar ugu beertaa mooyaane wadanka Soomaaliland meel ka wax ugu beeraan beeraleyduna waa inay wax soo saar sameeyaan oo seen uga maarno waxyaabo dibadda nooga imaan waxa lagu dhigay bariis tacab la keenay waxyaabo kale la keenay waa in adoo laba hawlkumay baadan shabaab waxa jaalo ma la wadaado waan doon ganacsada waxaan u dirayay dadkii beeraha imika ninka beer leh ka kala riig bilaa riiga u talaali maayo marka waxaan leeyahay ganacsada dadka qaan qabta shidahana inay tahay dhalinyarada de wadankiisa u taataanaadan maahe waxa weeye ay dee warshadihii maal gashtaan oo soddon sano warshadihii shaqaynayay inay ilaa hadda aanay shaqayn waayin waa qalad weyn waxaan leeyahay adduun kala ma arag wadan dhan oo dekad wax uga soo degaan maanta hadii la yidhaaho maxaad wax beertaan galbeed oo in yar ugu beerta mooyaane wadanka Soomaaliland meel ka wax ugu beeraa ma jirto markaan ula aad iyo aad waxaan ula hadlayaa shacabka iyo ganacsata waxaan leeyahay sidan maaha wax caqliga gelaysa inuu samaysano wax soo saar adduunka waxa la ysku horu dhaafay wadanba wadanku wax soo saar ka wacaya ayuu adduunka ka qanisan yahay marka waxaan leeyahay dalagga beeraha lagu kaco meel kastana waxaa la beertay baan leeyahay insha allah bismillaahi raxmaan raxiim haddaan ka hadlo aragtidayda ku aadan wax soo saarkeena soomaaliya beeraha runtii wax soo saarkeena beeruhu aad buu hooseeya marka la eega percentage-ka sanadkiiba soo go-a dalagyada la marka waana gaab ku yimi bulshada iyo dowladdaba oo dowladdiina demay wax investment dama samayn oo may maalgelin beeraleydii dadkii beeradayani beeraleyda ahaana run ahaanti waxaad mooddaa inay aad uga mashquulsan yihiin oo aanay ku baraarugsanayn doorka ay ku leeyihiin inay wax soo saar soo sameeyaan marka run ahaantii fariintaan u dirayo ganacsatada iyo beeraleyda ganacsatadu horta qodobka koowaad ganacsatadu waa inay maalgeliso beeraleydeena beeraleyduna waa inay wax soo saar sameeyaan oo seen uga maarano waxyaaba dibadda nooga imaan waxa lagu dhigay bariis tacab la keenay waxyaabo kale la keenay waa in haddii imika dalageena inagu aan la soo baxno waxaan ogahay inaan ugu yaraan dee 50% aan ka maartay maarmi karayno waxyaabaha dibadda nooga imanaya dowladda laftirkeedna way door weyn ka qaadatay sidii ay dadkan u wacyigelin lahayd wax soo saarka ugu baraarujin lahayd oo ay doorkeeda uga qaadan lahayd ka intaasan ku baraarujinay aad baan umaasantay saabtii runtii horta wax soo saarka beeruhu aad u wanaagsan oo dalku in isku filaashin helo oo dadku ay wax soo saartaan oo heer kasta beer yar samaysto in noloshooda kafeysa waxyaabahan laga keenayo dibadda ee dalkeenu ma laha wax controlka quality oo raashinka soo marnayo laga subaayo kooda dee ku ilaalinaya waa wadan iska furan bayno oo binocid wax waliba soo gelayaan marka runtii waxaan jecellahay inay horta dowladduna taa samayso dadku wax xanuunadan iyo kansaladan iyo xanuunadan dadku dhacay waxay u badantay inay dadka xanuunadaa dhacay iyo raashinka dhacday cuntooyinkan caagan iyo saliid wax laga samaynayo runtii inay ka ilaaliso dadka reer miyiga inay dadka oo dhamina ay samaystaan inay si wax soo saar dalkooda sameeyaan taasa ayaa nolosha ku filan shacabka mid baan u dirayaa shacabka Soomaaliland waxa leeyahay warnimiyo dhulkiina meel idiin dhaama iyo carra ka wanaagsan ma jirto runtii qof walba 3 mitir isku filo yaayada iyo tamadhadii garowga digirta ka beer ganacsatan waxaan leeyahay waa inta ilaahay ka baqataa ummaddiina iyo shacabkiina inta u naxariisataa waxa faaradda ahee aad soo qaadaysaan inta maxamed kulifaya ka day qolkiiba nixan u banaayay dee imika dadka miyiga inta aqoonti la gaarsiiyo agriculturka inta la gaarsiiyo oo dee waxa weeye ay wax beeraan oo dadka inta wax la baro ay wax la soo baxaano ay dalkooda markaa wax ku soo celiyaan gobolladan aadka ugu fiican iyagoo galbeedka badanka ku fiican iyagana si fiican inta loo maalgeliyo la garashgeliyo oo si fiican dadkiina lagu tababaro aqoontiina iyagana la gaadhsiiyo ay dalkii dib caadi kugu soo geliyaan baa aad u fiicanganacsada waxaan leeyahy dee waddankiina aad maalgashta musiibadde magacaygu waa abshaq siciid ganacsada waxaan u dirayay dadkii beeraha imika ninka beer leh ka kala riig bilaa riiga u talaali maayo marka waxaan leeyahay ganacsada dadka qaan qabta dadka beeraha leh wasaaraddana aada uga shaqeeyaan leeyo ha la isqaan qabto ganacsada iyo xukuumadduba aada beeraha awooddaa saaraan ayn leena waa marka dee xukuumadduna aada ula qabato dadkii bilaa riigig ba weeye waxay soo dejinayaan aada ugu yara gaabsama aanad awoodda beeraha saaraan marka beerihi bilaa riig baa haya dadkuna way badan yihiin oo dadku waxba la soo bixilaaya haddii la jaynayo marka waxa dadka leenay riigiga u sameeya adoo laaban hoolokumay baadaan shabaab waxa jaalo lama hela wadaado waa doo waxaan bulshada u dhiirigelinayaa
نفتيدان كل يجيله مسير كذا لكن كذا بيران كل يجيله قبتي وعقل جوز هذا كل يجيله إنه خلاص أما دروات أما ربخاء أما مرادات أما كابشات أما علبات وح والله أدري كل يجيله ترى وكل صار مسير كذا كل يجيله أيامك يا إما سويا أكيد تعود يا أكيد ساد رادي وحنا يا هذا لكن يو آذي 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 نقول إذا حاجة بيرها يطلقها اللي قد دارو أفضل تقارض أكبر يد البيت يقوي هاي التاير قلبت كايا مكوي ذا قد يسوى سوى حتى هو تعليم حتى بلا من قبل هالك هذا وهذا قاوا يا ما يتسكن حلاه و ومنته مركب الكهرباء ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوله هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقور جايجا حفيز كايجا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121